بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى أهله وأصحابه وسلم ومن تبع بإحسانه إلى يوم الدين أما بعد إخوتي في العقيدة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل كان مانتا waxaan u fadhinaa oo taariikhdu ay tahay 23 bisha Oktoobar aan ka hadalno xisbiga siyaasiga ah ee xisbiga shacbiga geeska Afrika Soomaaliya kaas oo diyaar garoobay in uu xukunka qabto 2016 وحزب سياسي وحزب صوماليات وحزب أن عندنا صومالي على لهين وحزب أن كشغينين قبيل يا قبيلة هلو شيء إن أمد الصوماليات حزب الشعب جيس كأفريقيا in ay ka qayb qaataan dhismihiisa ku soo biiraan xubinimadiisa ay ka mid noqdaan xisbiga gudoomiyihiisa guddiga fulinta waa Habiil Cabdi Haybe mudane Habiil Cabdi Haybe isaga ayaana musarraxa madaxweynaha ee 2016 waxaana minbar aan ka ahay anigu golihiisa shacabka waxaan dadka u sheegayaa ku soo dhaweynayaa ku guubaabinayaa inay xisbigan ka qayb qaataan xisbiga siyaasadiisa marka ugu horeysa waa nabadgelyo qodobka koobaad iyada oo la ilaalinayo wadanka wanaagiisa iyo horumarkiisa qodobka labaad siyaasaddu waxa weeyaan dhaqaalaha wadanka in dhaqaalaha wadanka la hagaajiyo si wadanka uu uga baxo dagaalka sokeeye ee ragaadiyay sababta keenaysa in dagaal sokeeye la galana waxay tahay waxbaan la isu ogolayn waa wax isu ogolaansho la'aan in wax la isu ogolaado inay timaado sinaan cadaalad walaalnimo isjacayl oo meesha laga saaro gruubka iyo qabaa'ilka muruqa iyo awoodda sheeganaya ee doonaya in ay dad kale muruq ku muquuniyaan oo ay kaga qaataan ama kaga oomiyaan siyaasadda iyo dhaqaalaha ayuu ka hortagaya xisbigu waxaa la abuurayaa shaqo manpower si dhallinyaradeenna badaha ku dhammaanaya ee tahriibaya ay tahriibka uga baaqdaan ay nolol iyo shaqo u helaan si dhallinyaradeenna dagaalka loo adeegsanayo ee maalin walba bilaashka ku dhimanaya ay shaqo u helaan waynu ogsoonahay markii Soomaaliya ahayd 89% dadka ama 90% baan dhihi karaa waxaynu ku tiirsanayn shaqaale dawlad nooc doona ha ahaado waxaad ogtihiin inay waxbarashadu free inoo ahayd oo bilaash ahayd oo 10 caruura haddaad bariis u hesho 10 kuba ay dugsiga sare ka baxayeen min ula ilaa iyo jaamacad
waxaan ahayn waxbarashadu bilaash waan garanaynaa marka heer jaamacadeed loo dhaqaaqo ayuu ninku garanayay meesha uu ka shaqeynayo markii horena wixii 70kii ka horeeyayna dhowr iyo 70kii waxay ahayd dugsiga sare markaad ka baxdo meesha aad ka shaqeynayso waa badogeed xataa dugsiga dhexe ayaa macallimiin loo qaadan jiray oo aad garanaysaan waxaan lahayn in la soo celiyo taariikhdii iyo taqliidkii iyo walaalnimadii ayuu xusbigu ka shaqeynayaa nabadgelyo inay ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo ku wada noolaato oo isjeclaato innaga oo la kaashanayna nabadgelyada wadamada dariskana la kaashanayna oo wadamada dariska aynu nabad ku wada noolaan iyo walaalnimo wadagtiin maanta ganacsiga Soomaalidu meesha uu ka marayo wadamada dariska ganacsi weyn ayaynu ku leenahay innaga oo wadamada dariskaba qayb kamida aynu Soomaali nahay ayaa hadana maanta ganacsiga ka socda oo dhan uu yahay ganacsiga Soomaaliya ka taga waxaa dalku leeyahay xeebta ugu ballaaran Afrika ee ugu dheer khayraadka ugu badan baa ku jira waxaad arkaysaa in maanta loo soo shaqo tago oo hadda la leeyahay maraakiib China laga leeyahay ayaa muxuu ahaa inta waraaqa beenbeen ah loo qoray ayaa badeeni iska urursanaya oo iska qaadanaya dadkeenina baahi buu dhamaanaya barigeeni oo khayraadku ceegaago ayaa laga tagayaa oo uu dadkeeni ku dhamaanaya baahi iyo gaajo taana waxaa keentay cadaalad xumada iyo dagaalada iyo mushkiladaha aan xal loo helin qodobka kale waxaan galaynaa dib u heshiisiin rasmi ah dadka waxaan u samaynaynaa dib u heshiisiin laga bilaabo tuulo degmo gobol ilaa iyo maamul goboleed waxaanu soo dhaweynaynaa sharciga federaalka ee wadanku uu ku shaqeynayo ayaanu ku shaqeynaynaa maadaama oo Soomaalidu ay doorteen federaalka ayaanu ku shaqeynaynaa waxaan ilaalinaynaa deegaanka iyo dadku waxa ay taariikhda u leeyihiin waxa ay wada leeyihiin waanu wadaajinaynaa waxa ay kala leeyihiin waanu kala soocaynaa maxay tahay ma ogolin in qolo ku xadgudubto oo ay tuuladeeda iyo degmadeeda ka qaadato xoog kaga qaadato ma ogolin in nin dhul riix ku sameeyo oo u boobo mana ogolin hantida qaranku u leeyahay dawladdu ay gacanta ku haynayso in ay dad shacaba iyo shirkado aan si sharci ah ku qaadan ay iska qaataan sida hadda maanta ka socota ee wax allaale wixii qaranku lahaa shirkado beenbeen ay iska qaadanayaan arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga oo iswata wadankan waxaan gaarsiinaynaa meeshii uu taagnaan jiray iyo meel ka sii horeysa isaga oo aan la jaan qaadayno caalamka cusub iyo casriga maanta ayaan gaarsiinaynaa xiriirka caalamiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda calaaqaadkii Soomaaliyeed iyo ururadii aynu ku jirnay ee ay kamid ahayd United Nationska ay kamid ahayd dunida islaamka ay kamid ahayd dunida dhexdhexaadka ay kamid ahayd OUda ama African Unionka ay kamid ahayd IGAD iyo ururadii kale ee ku jirnay ayaan ku soo celinaynaa jaamacad al-arab ayaan ku soo celinaynaa ummadda kula hagaynaa si sharciyana annaka oo ka dhaadhicinayna calaaqaadkeennii wanaagsanaa iyo walaalnimadii waxaan ilaalinaynaa wadanka u samaynaynaa difaac inuu wadanku yeesho difaac dalka qaranku uu yeesho ciidan Soomaaliyeed oo ilaaliya si cadaalad ah wadanka u ilaaliya waxaad arkaysaan maanta khayraadkeennii China ba hadduu noo soo dhigtay oo wadamada security councilka
ama vitoga leh ama super powerkiihi wadamada burburay iyaga ayay xaq tahay inay ilaaliyaan sababtoo ah ayaka ayaa isku sheegay ilaahay baa adduunka ka mas'uul ah laakiin ayaga isku sheegay in ay yihiin mas'uulka adduunyada waa tii Mareykanku uu sameeyay Marshall Plan tii oo kale ayaa looga fadhiyaa adduunyada in Soomaaliya lagu sameeyo berri ma aha maanta looga fadhiyaa inay hadda ku dhaqaaqdo oo la helo hoggaan la aamino oo wadankan dhisa oo Marshall Plan ku sameeyo in la sameeyo waana annaga ee gacan siiya Soomaalidu way ogtahay cidda cadaaladda ah way ogtahay cidda la isku halayn karo ee qolo mulgoboleed walba cidda uu cadli ka helayo uu yaqaan annaka weeye gacan siiyo xusbiga iyagan weeye waxaanu idin balan qaadaynaa xusbiga shacabka geeska Afrika ee Soomaaliya afarta arrin ee idin sheegay ee dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo difaaca dalka iyo xiriirka caalamiga afartaba dalka inaanu ka qabtirno oo nu u dhiibno guddi fulin ama wasiiro aqoon u leh adduunka maanta jira oo firfircoon aqoonna leh inaanu u dhiibno oo ay soo dhiciyaan wixii xaq naga maqnaa wixii xaqna loogu leeyahayna aan iska bixin waxaan soo saaraynaa khayraadkeena dabiiciga ah baddeena iyo barigeena batroolku uu ceegaago ayaan si nabadgelyo iyo wadajir iyo walaalnimo iyo Soomaalinimo iyo qalbi xaadan aanu ku soo saarayna waxaan ka hortagaynaa shiraa'iga waraaqaha beenbeenta soo sameeyay ee wadankeena sida xaq darrada ah ku urursanaya waxaan ka dhigaynaa wadankeena wadanka ugu fiisaha adag sidoo ahaan jiray ayaan ka dhigaynaa waxaan ka dhigaynaa lacag baan soo sameeynaynaa shilin adag oo annagu aan leenahay ayaan soo sameeynaynaa hadii Ilaahay ka dhigo waxaan ka baxaynaa lacagaha been abuurka la iska soo gashanayo ee wadanka lacagta dhigweynta la yiraahdo maalin walba inta la tago falsification la iska soo sameysanayo wixii la rabo lagu sameeyo ayaan lacag aan la foojiri gareyn karin oo rasmi ah oo adduunka ka jirta World Bank ka jirta ayaan soo sameeynaynaa waxaan sameeynaynaa waxa wadanka la soo gelinayo ee daawooyinka dhacay ee muxuu ahaa dadka iyo cuntada dhacday ee caalamka intay ku baabaaday la iska soo qaadayo dadku ku dhamaanayo ayaan joojinaynaa gabi ahaan cidii lagu arkana talaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo ugu dambeyn waxaan ka codsanaynaa xusbiga shacbiga geeska Afrika ee Soomaaliya inaad taageertaan ka mid noqotaan dhaqaale ahaan siyaasad ahaan iyo qalbi ahaanba u taageertaan wana mahadsantihiin waa Bashiir Sheekh Maxamed Geelle aad iyo aad baan idinku mahadinaya